تاريخ ahaan ma cad kan iyo wuxuu ku yimid kadib markii la ogaaday baahida loo qabo in awooda shaqo iyo awooda wax soo saar ee shaqaalaha dawladaha hoose baahi badan loo qabo in awoodoodaasi kor loo qaado محد كني وا محد أن سوقي كريم وأي وا هلك أن يدونين إن أنا كتب ببرنا شغالها دولدها هو سعى عن ربنا ده كني هو شقيع أنت حن عاد وفر حسنا هاي إن لجو ميسامي أو قدميه أرجع دولدها هو سعى عبد الرحمن سلطانكو أنت مركي وقرشين هي إن أي دولدها هو سبحيان سيف عم بهوش نوص عطا ذاك أنا وحي نوص عطا صبدي قدم بيساء وكبل أبي كابله نسمها الدولدة نوحي ولا صعطا الدولدة استب باي استب هي ذا هي ذا جار كي أوقاب لسنا إلى على ذا هي تشيكي كا كلا دوين أيام نوص عطا سيرد هؤلاء بقول لك هي جريئة وحواك شباب دستوري كسهرين هاي إني حقيقي شو طبقة شو وقعتو إسلام مركي أنا أيسلو ولا صعطا تيار نسمها قابط على جرد سي وددي اللي بسي يوتشي ذا اللورد سي وحا loogu talagalay inay meel lagu sameeyo cilmi baarista iyo maamulka dawladda hoose si loogu horumarin lahaa isku yimaan lahaayeen wixii talooyin iyo tusaale iyo horumarina ee fikradaha ay isweydaarsanayaan aniga inaan dadka ka saaray hawsheeda galay aniga oo doonayay inaan ka dhisno xafiiska shaqo qaran xaruntiisa inay noqoto hawshaasi iyadoo gabagaba noo maraysa ayaa waxa yimid baahi loo qabo maxadka shaqaalaha dawladda hoose laga dhiso taa awgeed ayaan ku wareejiyay إن لا تييو أو عقل جود يا قون تود يو كبر عودة قونات بلدسو شقالها دولتها هوسه maalintii waanu taagnay dhagax la dhigayay waxaan rajaynaynaa in adeeggii loogu talagalay muddo dhow u fuliyo oo uu ka mid noqdo xafiisyada ugu wanaagsan ugu casrisan adeegga u haya bulshadaasi maxadka dawladaha hoose oo dhismihiisii uu marayo meel gabagabo ku dhow aad iyo aad baan ugu mahadcelinaynaa agaasimaha iid muuse maxamuud runtii muddada uu jiray ee la aasaasay macadku wuxuu bixiyay tababar kala duwan oo ay ka faa'iidaysteen shaqaalaha kala duwan ee dawladda hoose guud ahaan tababar kastoo qaadanayna waxaan ku dabaqaynaa markaa shaqooyinka ay khusayso wuxuu saarannahay iyadoo markaa si toosa markaa ay wax uga bedelay markastoo aan tababar helaba in ay markaa la dareemo tababarkii inuu wax soo kordhiyo waxaa maanta noo farxada in laba sano ka hor baxda dawladaha hoose oo isku dhan oo maayaradu ay hogaaminayaan iyo boorka maxadku ay go'aan ku gaadheen in maxadka maamulka dawladaha hoose uu ka madax banaanaado maxadka tababarka shaqaalaha dawladda runtii sharaf weyn bay dawladaha hoose soomaaliland u tahay uu dhismo wixii aynu shalay toolo qorshahiisa uun haynay oo ah macad casriya oo u gaara dawladaha hoose dalka waxaynu ka warqabnaa hadba intay dawladaha hoose shaqeeyaan ayay horumaraan ayuu qaranku horumari karaa macadka waxa uu diyaarsan curriculum buuxa oo hore loogu sameeyay sidoo kale wuxuu leeyahay strategic plan shan sannadood ah inkastoo haddeer dib u eegis ku jiro dib loo eegayo waxaasoo dhani waxay sheegayaan in qof kasta oo shaqaalaha dawladda hoose ka tirsan la geeyay halkii uu wax ka tari kari lahaa aniga maadaama ay shaqadaydu tahay horumarinta gobolladii degmooyinka waxaan aad iyo aad u taageersanahay macadkan inuu hirgalo shaqadiisuna ay guulaysato si aan u helo shaqaale dawladda hoose horumaray aqoon leh iyo degmooyinka iyo gobollada iyaguna horumar sameeyey waxaanu ka taageeraynay macadkan
إن دولدة سومالان يدولدها حوصبة ونغضة ميل لغا تببرو دمان شقالها دولدة حوصة دولدها حوصة ودك جمهورية سومالان سنده تغي محد كوحو كدح كوري كدح كبعي محد كشقالها دولدة وحيلاهي مهدية محد كو نمان تسو قاري إنو ويا شي حرنو قارا ولغلسي عشورتي ومدني على هيد وشدد وين ما حد كان لوري ساي حتى انت لاجن لوغري وان دولها هوس هلان ميل اي كورو قادان اقونت شقاله وبعيه وحرمتي لو توبري شقاله دولها هوس وانا حرون سنرچرن سو سار دونتا اقونتي رسمي هيد ay dowladda hoose u baahnaayeen waxaanu rajaynayaa dowladda hoose ee jamhuuriyadda Soomaaliland guul waxaanu rajaynayaa guul dhamaan shaqaalaha dowladda hoose ee dalka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaan guul rajaynayaa halwadeenada iyo madaxda maxadka shaqaalaha dowladda hoose ee jamhuuriyadda Soomaaliland